ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyahayga Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey xaafadaha u dhexeeya wadooyinka warshadaha iyo sodonka oo cabashooyin laga qabay kooxa dhac ka geysta. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa Cali Kamiin iyo shir kale, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Xaafadahaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka soo yeeraysay cabasho dadka deegaanka ay ka qabaan kooxaha dhaca geysta. ciidamada ayaa isgoysyada dhigtay gaadiidka dagaalka, waxa ayna baarayeen gaadiidka mootooyinka iyo dadka saarana, sida dadka deegaanka ay sheegeen. hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya kama warbixin howlgalka iyo haddii ay jiraan dad ay ku soo qabqabteen. Nashaad Aadan Daahir, Kalsoon TV, magaalada Muqdisho.